kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka jabuuti wararka iyo macluumaaddada ka dhaca dalalka geeska afrika dunida iyo jabuuti ku xidhnow elfede waa codkaagii waa codkaegii waa codkeennii aan iskudarno codkeenna handheeraynno codkeenna halkani waa laafowade jabuuti ka dhigo wehelkaaga lvde bismillaahi raxmaan raxim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu kulanti haboondaawadayaal idin ahaantiina dhegaystayaal meel kastoo dunida dacladeed ka joogtaan ku soo dhowaada xillitibinta wareeda warbaahinta codka shacabka jabuuti qodobada xillitibintan wareeda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mida mihnadlayaasha caafimaad ee dalka jabuuti ayaa cabasho ka muujiyey oo islamarkaasina ka mudaharaaday dib u dhac ku yimi in mushaaharkii ay qaadan jireen xisbiga mucaaradka ahe waddanina waxuu shacabka somaalilan ugu baaqay inay taariikhda ka jaraan muddada wuxil ka hayo madaxweyne muuse iyo sidoo kale guud ahaan dalka turkiga oo lagaga dhawaaqay in dib loogu celin doono doorashada wejiga labaad ee madaxtinimada dalkaasi qodobada ayo qodobo kale faafaasna a maqli doontaan aynu ku horeyno wararka dalka dhegeystayaaliaawadayaaqaar ka mid a minidlayaasha caafimaad ee dalkeena jabuuti ayaabasha ka muujiyey islamarkaasina ka, ka banaan baxay dib dhac ku ibi mushaaharkoodii qaar ka mid a mihnadyaasha caafimaad ee dalka jabuuti ayaa banaanbax salmi ah ku hortegey xafiiska khajnasiga guud ee dalka kaasoo ay kaga cabanayeen shaqaalahani inaan la siinin wax mushaahar ah amaba xuquuqaadkii ay lahaayeen shaqaalahani ayaa ka cabanaya in ilaa haatan aanay haynin mushaaharka bishii dhammaaday ee abril iyadoo haatanna bartanka lagaga jiro bisha mey waxaana ay shaaca ka qaadeen in aanay ilaa hadda garanayin sababtay mushaaharkoodii dib loogu dhigay shaqaalahani caafimaad oo isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska khasnajiga guud ee dalka jabuuti ayaa laga dheehanayey inay si weyn ugu sadhugsan yihiin go'aankaasi waxaana ay qaarkood u sheegeen warbaahinta codka shacabka jabuuti inay aada uga xun yihiin in ilaa haatan uu ka maqnaado iyadoo bisha mey ay tahay bartankeedii mushaaharkii ay xaqa u lahaayeen waxaa xusid mudan in marka laga reebo ciidamada iyo sidoo kale macalimiinta aanay ilaa haatan shaqaalaha guud ee dowladdu aanay helin wax mushaaraad ah arrintaasi oo si weyn loogu dhaliilayo xukuumadda u garwadeenka ka yahay madaxweyne geelle taasoo aan ilaa haatan la garanaynin sababta ay sidaas u yeeliso su. xukuumadda ka arimisa jabuuti ayaa ku fashilanta inay wax ka qabata qulqulka muhaajiriinta dib ugu soo gurya noqonaya guud ahaan dalka xukuumadda ka arimisa dalkeena jabuuti ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne gelle ayaa ku fashilantay inay wax ka qabato ama ay yareyso qulqulka ajaanibta dalka dib ugu soo gurya noqonaya kuwaasoo so kasoo so tallaabaya xadka aynu la wadaagno dalka itoobiya dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u waday o lole ay dadka bilaa sharciga ah dalka kaga tarxiilayso qorshahaas oo ay sheegeen inuu wax ka tarayo amaba uu hoos u dhegayey dhibaatooyin ay dadkaasi geysanayeen fulinta arrintaasi ayaa dowladda kaga baxday dhaqaale iyo howl culus waxaana markii ugu horreysay la qabqabtay soo galooti aada u tiro badan oo aan u dhalan dalka maalmo kooban kadib waxa ay indhaha muwaadiniintu qabanayaan isla dadkii oo dib ugu soo laabanayo xuduudka haddaba waxa isweydiin mudan sababaha ay dowladdu ololaha baaxadda leh ugu qaaday in dadkani ay dalka ka saarto haddii aanay hadhowri ka xakaman karin inay dalka dib ugu soo noqodaan xisbiga mucaaridka ah ee waddanina waxa uu walaac ka muujiyey horumarka ay ku tallaabsatay somalilan muddadii ay jirtay sidoo kalena waxauu bulshada ugu baaqay in ay ka jaraan taariikhda muddada uu xilka hayey madaxweyne muuse biixi oo haatan dhan lix sannadood xogeyaha cadaalada xisbigaasi yoonis cabdi yoonis oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxauu yidhi xagrasho iyo hoggaan xumaa dhacdaa la odhan karayaa labiyo soddon sannadood xagrasho iyo hoggaan xumo baa dhacday oo dadka reer somalilan hoggaamiyaashoodii soo maray iyadoo aan la dhaliilayn xalkii la doonayay weli may gaadhsiin ha ugu darnaado hogaamiyaha maanta jooga muuse biixi cabdi oo lix sannadood oo hagardaamaa iyo dibudhaca ummadda u horseeday oo aan isleeyahay dadka reer somalilan maanta lixdaa sannodood muuse biixi joogay inay diiwaanka dowladnimada ka saaraan baa u fiican waana sababeynaynaa muuse madaxweynaheena waqtigiisu dhammaaday wuxuu dalka yimid dalkoo mida wadajira lixda gobolba ay somalilan gacanta ku hayso qaar ka mid a gacantiisii buu ka saaray maamulkiiuu gacanta uguma jiraan dhibaatooyin baa ka taagan waana qorsho xumadiisa iyo hogaan xumadiisa maamulkiisa qabyaalad ayuu dowladda ku dhaqay eex buu dowladda ku dhacay ku dhaqay kala qaybin buu dawladda ku dhaqay keligitalisnibuu dowladnimadii ku dhaqay dastuurkiibuu laabay waxaasoo dhan marka la eego dadkiibuu laayay dad shacaba oo afar iyo labaatan qof gaadhaya ayaa gacantiisa ku maqan oo mudaharaad silmiga sameynayay oo rekordhka loo geliyey muddadaa uu joogay marka uu ku dilay hargeysa burco ceergaabiyo laascaanood u tuntiina weli laascaanood taagan tahay markaa waxaanu dooneynaa war somalilan halkiin doonaynay muusena wuu ka banjeriyey haadaaniyo hog buu ka sii radayaa dowladnimadii buu soo laalaabay doorashadii buu soo laalaabay dimuqraadiyaddii uu soo laalaabay kalitaliisnumuu u baxay doorashadu waa xalka keliya umaddu ku kala badbaadiso doorashadu waa heshiis bulsho hadduu ka saaro heshiiska bulshada madaxweynuhu wuxuu noqonayaa kaligii taliya ummaddinao iska celinaysa dagaallo sokeeyana umadda waxay doonayaan inay uhorseedaan hogaamiyaasha maanta dalkeenna ka taliya waa hogaamiyaashii dagaallada sokeeye usacabtumayey ee durbaanka u watay madaxweyne cigaal allah yaa raxmiye hagerdaamadiiiyo dhibtay badeen hogaamiyaasha maanta somalilan maamulaya xukuumadda gacanta ku hayaa wuxuu ka soo doogey uu ka soo baxay nineteen ninety even markaasuu qabaayilkii la heshiiyey markaasuu dowladnimadii salka u dhigay markaasuu lacagtiiyo iyo nidaamkii inoo sameeyey madaxweyne daahir yaalla doorasho inoo sameeyey madaxweyne <imitation> sinaanyo horumar iyo difloma bu ayuu ku satosan yahay madaxweyne muuse bixi wax looma hayo marka ummadu haskasa haiska jarto muddada uu inoo joogo lixda sano inaan <imitation> dooran weliba muddada saayidkaa waxaan ohan lahay intuu joogo ummaddu haiska sarto commishonka doorashooyinka ee dalka turkiga ayaa shaca ka qaaday in doorashada wejiga labaad ee madaxtinimada dalkaasi loo dareeri doono maalinta siddeed iyo labaatanka bishani turkiga ayaa u jahaystay doorasho ku celisa kadib markii madaxweyne rajeb dayib ordogan iyo ninka ay doorashada isku hayaan ee kamaal katojo ordogo midkoodna uusan helin aqlabiyadda codadka axaddii si kastaba ha ahaatee ordogan oo haatan sagaaliyo lixdan jir ah soono xukumayay dalkaasi labaatankii sane ee u dambeeyey ahna hogaamiyaha ugu muddada dheeraa ee dalkaasi soo mara ayaa soo bandhigay ina tiijo ka wanaagsan sidii la filiyey iyadoo inka badan sagaal iyadoo inka badan lix iyo sagaashan sanaadiiqdii codbixinta la tiriyey erdogan ayaa ku hogaaminaya sagaal iyo afartan ayaa ku hoggaaminaya sagaal iyo afartan dhibic afar iyo afartan boqolkiiba halka kamaallo uu helay afariyo afartan dhibic lilix leh, iyo siddeetan boqolkiiba sida ay sheegtay wakaalada wararkeena dolo guddida sare ee doorashada ayaa sheegtay in doorashada ku celiska ah aan la hubin maadaama in ku dhow codad gaadhaya saddex milyan iyo badh ay ku noolyihiin dalka dibadiisa islamarkaasina ay u baahan yihiin in la tiriyo waawarralntafka somaaligae c b t v guudaaaswax waxaagardinan dalka gobolkaidalada dunida ana sxaabtiagalaa qeyb qaateed lahaanta waaan ku dhaafina amaanaalla